فقدت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين. بسم الله الرحمن الرحيم ولي مركم من انترى بيتسات تانو بيزيك هاي من انجدن بي جبتر كليهات يك من قلوان جبتر كتلوات كالسونك بلن سنعيني جبتر كنغو انتقس كليلي انتقس ك af Soomaali meel ray abuuniyaasha way abuuniyaasha leere oo lama ishaaran ee tirooyinka in asal shoo ilaa ku bilaabo hal lama sidda afar shan qaabkan la guwada tirooyinka mati qaabkan halka la ku bilaabo lama sidda afar qaabkan la guwada meel kuma gaaba yarnay tirooyinka tarsiimiya leere najjar numbers ya leeray tirooyinka gidaal ku dambeeyay oo tirooyinka tarsiim gidaalasho bank halka meel ku bilaabo oo meel ku bilaabo yarnay iwir hal lama sidda afar sala guude oomad marka iwir la ku bilaabo aan la siiyo najjar number meero mail ka magaaba yarnay hool number 3 idila leeyay 3 idil marka tirooyinkan oo najjar number ku dambeeyay oo hool number ka tirooyinka hool number ku sii dambeeyay aan la siiyo mail ka magaaway najjar mail ka magaaway intaas ka aan sala leere hool number ki 1 2 3 4 qaabka sun ku wadaani iyo najjar ka 1 2 3 4 qaabka sun ku wadaani asaanti oo meeta iyo meel ku faday bis inii haalan tirooyin oo positive maanaas oo mudan negative ka marna ma nagdaayeen marka intagas kan meesr wal dadana tirooyin ko somado oo tuganta gaalayn saaso kal tirooyin ko somado tawanta gaalayn lamadu iska darmaayeen tirooyin ka marka intagas ma duuna fadana tirooyin ki oo hool number ka hayeen yamee ka daraaneen opposite ko oo najjar numbers ka 1 2 3 4 5 afka ku soo deen ya opposite ka la ka dare -1 -2 -3 ka afka ku daan tirooyinka inta lagu soo sumayn iyo wada zero center ka ah saaso kale zero tirooyinka ku wiin midig marayeen zero tirooyinka ku yana badiyaha marayeen zero na center ka hala samarka min biyaanin intagas kun biyaan intagas ka hala samarka magawan abi uniyay shaana salaare intagas ka min gi biyaanin intagas kuma qibyaanayn lamin qibyaan marma yaraanay positive integer marka lama yaraanayn negative integer positive integer iyo meesha yaraanayn negative integer positive integer kuma ilaaray af Soomaali abyuuni tugan yelaaray negative integer kan af Soomaali ma ilaaray usiin abyuuni taban yelaaray marka tirooyinka madun qaabkan uu soo beeno tirooyinka madun qaabkan uu soo been center kaana idah bartanka surin ibir dhah bartanka marka may jarna tirooyin oo ibir ka kuwiin aanas midiga marayn 1 2 3 4 5 6 qaabkan ku leh hadan walaan inta ku sameeyni oo tirooyinkan tuuganta ah in la mid ah yabdi han bahan meeraanay -1 -2 -3 -4 -5 -6 min mark ek mark infinity way si soodan aan marka tirooyinkan aan positive ka iyo aan negative ka maal iwir kala ka dar yameen ka saane inta gas kan gase aan waan marka may nag laayna above 0 way above 0 may le nijeere wala be iwir ku saray aan goon inta nagaan may le ray may nag laayna yon below 0 wala be iwir ku hore wala be iwir ku hoosay iwir kale ku dambeey 0 -1 -2 -3 -4 -5 -6 saka ku daan kana meelana 1 2 3 4 5 6 sandareeran marka aan oo ibirkan gu sareen ibirku waa dhah bartanka way centerka yanagadaas ibirka centerka way dhah bartanka nagadaas tirooyinka dhawti ibirka kuwiin aan marka meel ka magaaway positive integer sangalare abuuniyaasha tugan yelaare الأعداد الصحيحة الموجبة هي راس ربطة هاي يون ميل أرين ما دام إبركو كويرين نيجاتيف انتاج سيالك مقاوي أبيونياش الطبان يالا ريون
marka abiyuunid togan iyo abiyuunid taban hoono fadaana ma door tirooyinkan fiiriyaan ay ku bilaawanay wanka 1 2 3 4 5 6 kaaf ka wadaana marka may nagadaa inay tirooyinka tirsiimo nagadaayeen oo dhaw tirooyinkan tirsiimo ibarka la ku kordhi hool numbers ka saasa ka nagadaayeen marka tirooyinkan tirsiimo oo halkuun ku bilaawanay 1 2 3 4 5 6 kaaf kan ku wadaana qiibtan ibarka madal ku raaw geeskan hajarta oo may negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 ka ah aan tirooyinka tirsiimo oo negative laa si lay marka najan numberska iyo najan numberska opposite sho maala ibarka madal iska dar iyo meelmeen ku dhaabay integer iska tirooyinka saka magaawan halkaas markii integer iska marmeero ku nay men giyaane positive integer iyo negative integer am meel positive integer ah may gaaldo ku nay positive numbers inta may gaaldo ku nay negative numbers tirooyin togan iyo tirooyin taban laakiin dhah bartanka ay ku kordhi ku nay 0 ibarka daran ever ya ku kordhiyan abiyuunid togan iyo abiyuunid taban gaabka san shal biyan abiyuunid togan ka markaas uu sameeyay nagaday kan ibarka midu ku jar ibarka ku saaray saaso kale abiyuunaha taban ku siinay nagaday kan ibarka u siina ha ku hoos iyo bilya ku jar yana gade marka ku gunaan inta lama sharay ilaalin fadaan oo dhah bartanka 0 ning ah kulama 0 ku tabni midiga daran abiyuunaha midiga jar kan kal ku dambay markaas ku weeyay kulama bidyaan dagonon kabikan ku dambay iyo ku yaro siin tusaale inta li ah inta 0 haysada 0 on 1 and error 1 key 0 ga 1 ka win 1 ku tabay 2 weeri 1 key 2 2 da win 2 e 3 3 ya win 3 ya 4 4 ta win 4 e 5 5 a win 5 iyo 6 na 6 ta win daas markay 0 koy dhaha bartan ko koy kulama inta nagad adoo sin jeeda meey ku tabaasi abiyuunu tirwiin ah ku tabaas meey nagadaasayn 3 aran baas tusaale shangari shangaha ku tawi dhiyan liyaha ku tawi shangaan jeedo shantiri ti shantayar shangaya far afar yar afar sidi sidi yar sidi lama lama yar lama hal halka yar halkii ibarkina ibarka yar taaso kala tan ibarki yu negative 1 ka yar ibarka wiin negative 1 yu negative 2 na negative 2 yar negative 1 ka wiin meel ni jeedo madal fiir de tirooyin kan oo positive ka in case ato wangari kan tu wari halyo lama madan shal fiiri hal lama madal fiiri hal lama halka ibar handho sadaraadiye lamad ibar ku dheerto marka hal iyo lamada fiirada oo sumadaba positive ah lamada saasa ku yilaas laakiin mad negative kale leey negative 1 negative 1 iyo negative 2 markaas ay weenadeen negative 1 ka wing negative 2 diya yar tan meel uu jeeday lan hal dollar haysada iyo lan lama dollar haysada ay baysa badan lan ka lamada dollar haysada baysa badan tan saaso kale lan hal dollar dikley ilaa lama dollar dikley markaas ay baysaas inuu baysa isku gudo baysa ay wareeu san herto on dhaw lanka negative 1 ku saayso that is why negative 1 negative 2 madalan fere negative 2 du ya yar lan garaayo negative 1 ka wiin garaa soo obtay negative 1 ka negative 2 madalan fere ever kun ka loo use marka tirooyin kan oo integers ka ah may nagadaana tirooyin kan oo somadiyo positive kana gaalayn saaso kala haa negative ka gaalayn ama kale rekordteen integers ka may le kama gaaway tirooyin ko oo natural numbers ka tirooyin kan natural numbers ka ya may ilaa ku kordhiyay natural numbers ki dibsho oo 1 2 3 4 5 qaabkaas li kuwadaay tirooyinka tirsiim meel ha ka daray opposition oo negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 qaabkaas u dareereen meel ha ku kordhiyay 0 si kala bulandek inta kaas ka meenagaa inay tirooyinkan ay soo beeyeen tirooyinka oo tirsiim tirooyinka oo whole numbers ki tirooyinka idil ya meel ka daray negative numbers ka opposition marka meeku muujiyana harijintan oo tirooyinka oo ku muujiyana kaasmin ku yaraneen meel ay harijinta number line ya leeyeen number line amar real number line si yar toban waa meel ni jeedeen the horizontal line used to represent real numbers waa harijinta oo jifjif markaas in jarto taasoo nin adeegsado in tirooyinka oo maangalka iyo ku muuji marka aad meel ku faamaneen ibtan oo wan ko hono ko bilaawn 1 2 3 4 5 ka ku sunu ku wadana tirooyinka meena gadaayna najar numbers keena gadaayna oo 0 dir ku bi hadana qaabka namba negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 negative 6 ning wada iyo meena gadaayna opposite of natural numbers kidi chu nagdaayn marka natural numbers ki ko iyo natural numbers kidi tisho oo bay war laha ku kordhi tirooyinka meelaan ku baayn yamay ku maga awaneen integers kaana salary abi uniyashi yan ku yiranan main good one in role is ko ku baayn madiyo integers kala maro integers ku madil soo biyo role is kala fado gudan role is ku far badanyin role is marka madoon rahan mostly medics daanay tirooyinkan oo so mod positive ka madama di integers kan lang ee wel leeri positive integer also mod tan tuganta un siyana
saasokala negative integer awni nisyaano sumundo tabante marka may fiiriyaan roles of integer integer iska ma dhili fiiriyo roles kala raaw roles ka kan maylun suubey usale onoga lanka ardayga madi tirooyinka oo tirooyinka lama tir ama sidda tir oo kale soo madu toogantay la jaran la si inuu saar ilon fudud laakiin mo tir toogan ay tir taban in iska dar inuu walaayar xali walaayar ka adkaadas markaa tusaale lama may disiyeen lama la si lama may disi afar la si lama ya far iska dar hole lanka si toos lama ya far ga dare may sheena meel liye sheene laakiin oo lama la si hadan afar la si lamadu toogan la si afar tan taban la si aan walaayar hoob hali leeron meelu ka waxa soo galad ku kooyo marka roles ka maduuna diyaar yaan send san roles ka kooti may ku mariyaan in tan addition ta ku mariyaan ku gudan addition ta ku mariyaan subtraction ki diyan multiplication and division tamaan to sadaran to sale kan kooti meel kas marku no sumadan taqaan ka aran tuuganta eh taas boos ta faning teeganta meel kas no tan ka aran non men gaalan ayan negative ka taban tan gaalan in case la matri kulume ama la matri mi diyaaran tirada kooti waa positive tirada lamaad positive oo lamada astira sumudiyo suubi doonan waa positive oo yoon wal iska dar doon tiradan koorid ya sumudiyo positive ko tirada lamaad sumudiyo yeen positive oo lamada tir madal iska dar sumudiyo dhuti madal iska dar iyo sameeyso doonan yeen may naglaas positive naglaas saaso kale yoon wal iska dar doon walaas ka dardoon tamarka marka sameysiyaan sign sumada siyaan tan tirooyinka oo tusaale afar email is yey lama afar balaas iyo lama balaas ay leesay gudan horta balaas iyo balaas balaasi balaasan weelmayn ku baasay in balaas isugu afar iyo lama walis ka daran weelmayn ku baasay li marka afar tirada ku itan qaaday oo positive ka lama men qaaday tirada lama oo positive ka tirada kale meelayn ku batay 6y 6th madiyel la soo biyo tirooyin kala haska dare ko kooyasa laakiin tirooyinku sumudiyo marka sami hada siyan positive hada si sharigu kooti kan way ko shariga lamaat tirada ma hayte negative hayte to kala negative ay la kulanto sumudiyo ma inaad u doonto negative laakiin tirooyinku wala soo dare tirado negative eh oo bu kulan tirado kala negative eh lamada tir oo iska dar mu doonan sumudiyo laakiin ma inaad laasin negative anaga daas tirooyinku wala soo dar doon tusaale negative 2 iyo meel isayn negative 2 kala negative ala la ku gaalde lama ka dalmayna gadaasayn afar naga daasay maana la lama dollar kala hay hol lama dollar kala densed afar dollar kala hay balaasan dambo meen siyaasi throwing kin la iska daro yani sheegas lama ila mool iska dar afar na siyaasa laakin dinta oo dinti hor dinta dambo iska dar dinta kala meel ila ku baas meen sin meen sheegasayn diingani sheegas marka shariga sidaat may nagadayn in case tirada toogan hayd ama positive hayd ito toban hayd oo kulaman marka sorti tirooyinka toban way shaajare laakiin sumudu may nagadaasay positive nagadaasay tiradan kuuray toobiyo toganeta tiradan kuuray hoot toganeta tirada lama tobaneta lamada tir toogan toban maadaama shalayeen wal shaajare horta sumudun kuuray wal shaajare tirada habaad doon meelaha ku baad doon sumudu may leesay toogan la siyaa bishart in tirada wiin toogan ay haato tusaale meel yarayn positive 8 iyo negative 2 positive 8 iyo negative 2 siyad sumadi hole fiir waa positive toogan way lama sumadi hole fiir tawana nagalaas maadaama toogan i tawanata tirada wiin ya tirada yar ku jaradaan tirada wiin siyad way siyad lama ku jar meel liya ku baas liya ku baas siyadki lama day wiinay siyadki wiinay siyadku sumadi toogan hayd tana meel siyay toogan siyay marka positive 6 sigi salamada tan saaso kale yani sigi salamada gudan ana lansiyad kun hayso oo lama kun beesi tisku goy dikun wan heraso marka meel meeku dhaaf amaane oo tirada positive fighti to negative elo kolonta maadama sumudo shaleen lama tir madorn kuuray tirada wiin gaayres ku jara laakin sumudaha baad doonta may siyaane positive siyaan sobtayna tirada wiin balaas ex gibta kala rolka afarat usin may fiiraane oo tirada positive eh ama tir negative eh iyo la kulanta to kala positive eh sumadu waa positive
tirooyinkana ma inaga laayna negative anaga laayn tirooyinkana negative anaga laayn tan soo muddaay ini maana disha jaraw ee sheegas soo muddan tan ma isii aasayn tirada meelaha ku batay soo mudda gaad la haytiyo tirada oo negative hayti taa kala positive ee kulanti madun koori horti tirooyinkas walisha jare maadama soo muddooyinka shaleeyin marka tan dam ma isii aanayn negative asiyan tusaale negative 10 balas 8 amal negative 10 balas 8 lamadan tiri shalayn sumadoosho tan ma inuu tan karaan balas way marka sha jaraan tumuga ma doon may ku jaraan siyad ku jaraan meelay may ku baas lam yahay ku baas ma soo idiyay tumunki siyad ay weenay tumunka weenay tumunku sumadeey may haytay 15 geertan aan batanin may siyay 15 siyay marka 4 tan hab may naglaayna 4 tan hab oo lan ku baahanya madde addition tii oo subtraction ta oo balama tirkasta lama sumad ka si isla marka samay soo biyaana positive soo biyaayn laakiin lama sumad ka si shala may soo biyaayna negative soo biyaayn ruki shanaat tugan oo bal ku dhawa tugan marka samay sugay tugan suge tirada positive hoola ku dhawa tirka la positive tugan may ilaayn ku baas tusaale positive 4 yama ku dhawli yarayn positive 4 marka sabalaasada balaas ka dhawta balaas ka siyaas balaas ka dhawta balaas way afara farka loo meelay ku baaseen tumiilayn ku baase marka lama sumad ka si isku mada madal isku loo meela tuugana ku dhaladaasan tan kala kan lihaat positive oo bloq dhaw negative meelay siyaasayn negative ha baas marka soo balaasan ku dhawda negative meelay ku dhaladaasan negative ku dhaladaas tusaale wana b balaas 2 times negative 4 amal balaas wala ku dhaw minus marka sameeyay siyaas minus stay qorade lama farka loo meelay ku bayeen siilayn ku dhaabaasan lam ya frolis qadaw siila meela ku baasan tan talabaad oo ban negative loo qadaw negative taas yana may soo biyaasan balaas soo biyaasan tirada sumadeed 15 hayti oo ban qadaw to kala sumadeed 15 hayti beel may ku dhaabaasan tuguna ku dhaabaasan taasuna nijeedo tusaale balaas 4 oo ban qadaw minus 4 ama negative 4 oo loo qadaw negative 4 beel may ku dhaabaasan lamadan sumad islayn 15 iyo 15 oo isku dhaw marka sameeyay ku dhaabaasan 15 ay ku dhaabaas 4 iyo 4 oo isku dhaw ma siyaasayn tumiilay siyaas markay negative 16 ayarna ma ifadeen positive 16 ifade negative 4 negative ku dhaw positive ay siyaas 4 iyo 4 oo ku dhawan tumiilay ma ilaayn ku baasan marka meeyay ku dhaaf amaaneen lama sumad kas isla madal isku dhaw ma in siyaayna balaasna siyaay ama positive yana siyaayn ama tan tugan tan siyaasan tan kala oo siidad oo sumada tugane loko dhaw sumado kala tawane meelay ku dhaabaasayn tawana ku baas to sumada negative oo barko loo to sumadiyo positive tan meelay ku baas meena ku doonteen negative anaga daasan tusaale negative 8 ya meko loo leeyareen positive 2 oo minus loko dhaw balas minus sugan sido lama loko dhawan tumiilana siyaasan marka ma adam lama sumu shareen isku dhawahay tan meelay ku baas sumada meena ka daasayn negative kana daasayn tumiiliyo negative saasa ka siyaan tan sagaalad oo butugan ama positive lan geebi positive meelay ku dhaabaasayn positive ay ku dhaabaas lama sumud islaaw lama tir sumudoosh isku madaw oo bananas geebi tirada meelaha ku baadoon sumudeena meen laga laasayn positive anaga laasay sale balaas 10 ama positive 10 yaman geebi ay positive 2 balaas oo lan geebi balaas meen laga laasay balaas anaga laas tumo lama lan geebi on shanga meelay ku baasan marka balaas 5 yama ilaahay ku baas sumudo kala oo geebto sharagan tumulaad usina may nagadayn sumudo positive ah oo blan geebi to negative ah meel may sugayn negative sugayn negative ya sugayn tusaale balaas 8 yama ilaan geebi negative 2 balaas lan geebi minus meela ku baas siyuda lama lan geebi on afar meelin ku raas markay afar meelay ku baas geebto tumii koowad meela oo b negative lan geebi negative meel may sugay positive oo b to minus lan geebi to kala minus ah meela ku baas balaas ay ku baas tusaale oo na gaadada negative 4 divided by negative 2 minus lan geebi minus balaas y afar lama lan geebi on lama meela ku baas sharagu tumii lamaat meel leeyah oo b negative lan geebi positive kaas may baas u siina negative meela ku dhaladaas tusaale negative 10 oo lan geebi positive 2 meela may ku dhaladaas minus lan geebi balaas minus meela ku baas tumo lama lan geebi on shanga meela ku baas ku gudan tumi lama sharin tin kiyala kan kala tumi sadadan ka dambay
meel leh tirado tugan ay tirado tawan ay in case oo kulman meel meey ku dhaha baasayaan 0 meel ay ku baasay ibar ya meel ay ku baas taas meel in jeel sharag ama hadal ay madil amada tir madasiid ku hadalaw ee mushu jingay laakin sumado shishaleen ya hadal laas to sale positive 8 iyo negative 8 siid balaas iyo siid minus ah damada tir bu jingigu lan siid ku nagalahay hoos siid ku isku dhiib wal may kale marka ku gudaan inta may ka qatamaanay to me sidid on roll on ku adeegsadaana abunation ku gudaa abunation ma raanay waa tirooyinka soo sumaayeen madil lehela tirooyinka idil saaso kale tirooyinka idil ku kordhi negative of ama opposite ko tirooyinka tarsiimni ku kordhi ku gudaan inta ka sameen qiyaan lamayn qiyaan mar ma raanay positive integer marna ma raanay negative integer taaso liti higilow in tirooyinka positive kuma diis leera iyo la fado in ku biinadan iyo warku ku biinadan aan madde negative kulli aron iyo ku biinadan ku yaraadan la fado irku ku yaraadan saaso kala aan positive markaas soo nasiyana balaas soo nasiyano aan ma inta negative kun nasiyana ma inta soo nasiyana intina ma nagaayna rule isku ku gudaan lugu baahanya madinta garas kulli kuwadalo madinta garas kulli kuwadalo taaso ko koona madde ku isugeynta ma kala geynta lo roog lama sumad kas isla madde kulaman markaas balaas in soo biyaasan oo balaas oo lamadu madoro iyo balaas hayn sumado insho tirooyinka iska daramayn sumado shuno balaas hayn oo lamadu sumad ma inta hayn tirooyinka iska daramayn sumado shuno minus oo balaas minus yeleen madoro wal shajare tirada weyn ay reesul ku jare jawaabta la qore marka meeli fiiray tirada weyn ay tii sumadii lahayd oo balaas lahayd balaas la siye oo minus lahayd minus la siye oo ku dhufshil roogan lama sumad kasta isku dhawa markaas balaasna siyaas taas oo la najeel oo balaas kalaan balaasna siyaas oo minus kalaan balaasna siyaasa saaso kala musumad kas shale oo la soo dhaw yoona meen siyaasa meen staaso la jeedo balaas oo meen kala meen san siyaas meen soo balaas ku dhawad meen siyaasa meen ifta division kama dilo koy la musumad kas isle madina nas geebi balaasna siyaas taaso la jeedo balaas oo nangay balaasna siyaas meen soo meen san geebiyon meen san siyaasa saaso kala meel meeki jare la musumad kas isle madina nas geebi oo yoona tiro oo sumado negative ku baas taaso la jeedo madi balaas meen san geebi meen saa ku baas madde meenis balaas kan qiibana meenis ha ku baasan sharaganka dambay lama tir sumado shale hoob kulman ee warha ku dhalada macna shameenta lamada tir jinjing ah tirahan jingayn laakiin sumado shoo shale marka meen may ninka ek jabtarkii kan ahay intagaska wabila tawfiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh كل الطيور وزه الدنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا